daawadayaal waa barnaamij aannu kaga jawaabayno su-aalaadna soo weydiiseen oo ahayd yaa maamula internetka ugu horreynba xilliyadii hore dowladuhu ma ahayn kuwo faragelinba aan ku sameeya waxyaabaha daruuriga u ah dadka ay xukumaan xilliyadii dambese dowladuhu waxay ogaadeen dhaqaale keliya inaan adduunka lagu maamuli karin balse loo baahan yahay dhaqaalaha in siyaasadii hogaamiso waxayna bilaabeen wax walbo nolosha biniaadanka daruuriga u ah inay ka dhigaan mid siyaasadaysan internetku waxa uu ka mid yahay waxyaabahay dadyowga haatan dunida ku noola horumarka weyn ku gaareen iyadaynu ognahay weliba qarnigu inuu yahay kii koobiyo labaatanaad dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay isticmaalina karaya inta aynaan u gudagelin faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu internetku leeyahay bal marka hore si toosa aanu su-aashiina uga jawaabno waa su-aashay ahayd yaa maamula internetka haddaba daawadee internetka waxaa lagu maamulaa heshiis caalamiga shirkadda maamusho marka magaceeda lasoo gaabiyana waxaa loogu yeeraa aikan oo macnaheedu noqonayo shirkadda maamusho interneedada magacbixintooda iyo weliba nambaradooda shirkaddani waxay ku tahalaa dalka maraykanka laba meelood oo ka mid a si toosa waxaa internetka u maamulaa shirkadaana metela toddoba qof oo toddoba furo kala wataa mid walbooo iyaga ka midana waxa uu haystaa hal fure oo muhiim u ah toddobadaa furana waa kuwa ay ku maamulaan internetka adduunka oo dhan waa toddobadaa qof kuwa inoo ogolaaday inaynu isticmaalno intarnetka waana isla toddobadaa kuwa adduunkaoo dhan ka xiri kara inkastoo arintaasu ay tahay mid aan la filan inay dhacdo maadaama internetka ay ku qabaan faa'iido aada u weyn daawada internetku waxau ku shaqeeyaa nambarro loogu yeero i b adreses haddaan kuu sii faahfaahiyo waxaa jira laba furo iyaga la kala yidraahdo furo gaar ah iyo furo guud tusaale marka aad twitterka booqanayso waxaad internetka ku qortaa warrintaasu maaha sida twitterka boggiisa lagu tago balse waa miday kuu fududaysay shirkaddii maamulaysay internetku kaa waxaa la yidhaahdaa furaha guud waa furaha ay twitter kuugu oggolaadeen inaad websaitekooda booqan karto waxayna ku siiyeen magaca aada ku qorayso internetka si aad u -so booqato balse furaha markaad adigu isticmaasho w w do twitter dot com na qorto waxa uu durbadiiba sheegayaa waxaad isticmaalayso tusaale windows oo kale kadibna toddobadii qof ee maamulayey internetku waxay ogaanayaan waxaad qortay inuu yahay furo guud waxayse u baahnaanayaan cidda iska lahayd furaha gaarkaa si ay fasax uga helaan kuuguna ogolaadaan inaad booqato waxay raadraac ka sii samaynayaan kombyuutaradooda borogaram walbana waxa u sii gudbinayaa borogaram cusub ilaa iyo ugu dambeynta ay ka helayaan si ay kuugu ogolaadaan inaad booqato furaha gaarka ee twitterka furaha gaarka ee twitterkuna waa nambarkaa idiin muuqday ka kooban hal sagaal sagaal dhibic shan sagaal dhibic hal afar sideed dhibic eber toddobada maamule internetku maaha kuwo ku yaqaana shirkadaha iyo lahaashiyahooda internetka magacyada ay dadyoogu googolka kaga raadiyaan balse waa kuwo ku yaqaanaa furaha gaarka ee shirkadda cidda iska le furahaasuna waa mid ka kooban tiro nambarra oo ib adres loo yaqaan intaasoo dhammi waxay dhacayaan qadarka yar ee aada websayd raadinayso waana sidaas sida ay ku wada shaqeeyaan furaha guud ay dadku u isticmaalaan internetka markay raadinayaan websaydada iyo dadka websaydada iskale u ogolaada furaha guuda waa mid aynu innagoo dhammi si fudud ku heli karno waana magacaad googolka ku qorayso marka aada doonayso websayd inaad booqato furaha gaarkaase waxaa haystaa cidda websaydka iskaleh haddaba toddobadaa shaqsi iyo shirkaddaa ay mas-uulka ka yihiin waa kuwo qaabkaa u shaqeeyaa dadyowga adduunkuna u ogolaada inay interneddada si nabadgelya u isticmaalaan shirkaddan iyo shaqaalaheedu maaha kuwa awoodo dheeraada leh kamana mamnuuci karaan dal gaara internetka in laga isticmaalo haddaba maxay qabtaan furayaasha ay wataan toddobada shaqhsi ee internetka gacanta ku hayaayey waxaa laga maamulaa internetka adduunka oo dhan afar sanduuq oo madmadow afartaa sanduuq waa kuwo isu jira laba kun iyo shan boqol oo mayl laba ka mid a waxay yeelaan magaalada kalobar ee bariga dalka maraykanka alka labada kale ay yaallaan magaalada elsegundo ee gobolka kaliforniya isla dalka maraykanka sanduuqyadan meelaha ay yaallaan waa meelo si weyn loo ilaaliyo waxaana lagu galaa kaarar indhaha oo layska sawiro fara layska qaado iyo ilaalo ka horreysa iyo weliba qaababkaloo amniga loo sugo haddaba toddobada shaqhsiya maamulo internetka mid welibaoo ka mid ana uutafuraha gaarka ahi marka ay doonayaan internetka inay wax ka beddelaan amaba ay horumariyaan waa kuwo laga doonayo inay maraan waddadan soo socotaa